gudoomiyaha baarlamaanka galmudug maxamed nuur gacal iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug cali daahir ciid ayaa magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug si wada jir ah uga daahfuray tallaalka covid-19 gudoomiyaha baarlamaanka galmudug oo ka mid ahaa madaxda galmudug oo qaatay tallaalka covid-19 ayaa madaxda iyo shacabka galmudug ku booriyey qaadashada tallaalka covid-19 xaaladda coronavirus ee dalka ayaa xilliga dhibaato ba'an ku haya dalka, gaar ahaanna arrimaha dhaqaalaha iyo kuwa kale. Waxaa inoo bilowday tallaalkii cudurka safmareenka ah ee caalamka halkeeyey galmudug. Waxaa bilaabay oon soo qaadanay maanta ilaahay mahadiis tallaalkii. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan baarlamaanka xubnihiisa, dadweynaha galmudug inay ka faa'iidaystaan fursadan tallaalka oo inoo bilaabatay maantay noona socon doonto asbuuca soo socda hadduu alla idmo. Waxaan rajaynayaa dhammaan deegaanada iyo degmooyinka iyo caasimadda dadka ku nool inay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan dadka da'da iyo dadka qaba cudurrada lala noolaado, dhammaantood inay qaataan tallaalkaas kana faa'iidaystaan. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka galmudug oo diyaarisay goobihii iyo tiimkii tallaalka oo gaarsiinaysa dhammaan deegaanada iyo degmooyinka ee galmudug muddada soo socoto. Waxaa laga rabaa fursaddaasu inaansan dhaafin dadka reer galmudug. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay allah ma abuurin mana keeno cudur ilaa dawadiisa ayuu soo dejiyaa. Waxaad ogtihiin muddo dheer in lagu mashquulsanaay sidii loogu heli lahay tallaal cudurkan, ood ogtihiin aan weli la helin dawo lagu daaweeyo, laakiin lasoo saaray hadda tallaalkiisa. Waxaan rajaynaynaa mar labaad ugu baaqayaa dadweynaha reer galmudug qaybahooda kala duwan inay qaataan tallaalkaas. Sagal Siman, raadiyaha iyo telefishinka City, Jowhar.